aan ku soo dhicin. هي Waxaan caloosha ku jiray uu inala socday isaga calaamadiisi aanay inoo joogineyso. Meel bay inagama soo galaba ninkaas. يا ربي والعياذ بالله يا رب العالمين. دهرتي دوين كمان عبي المهم هلكي بك صوتات سبحان الله. هي سغال بلوت ايو دختر كو كتشري اولا داي هي اغلاف تن مركي سوما دو باتبا لغا قادي او تن مركي سوما دو باتبا لغا قادي او تن مركي سوما دو باتبا لغا قادي او اغتر نيتان لابا تدي مسيكتا ايو لوقت هلكا اسكا قلا طبك هلكا قاربا اغترنا هيه سغال كي بلود مركي دماتي ايو الى سو حدلي يا او الى سو حدلي عادو قادر او فرحسي يساقو مركي لدمعي ان لحرو يساقا يري ليما حرو وهو يدي قفك سايق لي هيه يحاف كيجي داد عادو ماها داد قفقنا ماها أني قاعد نبر كني سو قاعدي أنا قاعد داو عني هو داعي أنا قاعد نسام حي إلهي هرتي بانو داستي هاي ما حد قاعد إيه ما حد دان وإحنا عمر راعدة هي That is why أنا لا حدن نلا نسور راتسن عبد القادر وسجال بلود مركو دختر كي كوتشرو أو ولي دختر كي كوتشرو على داي أيوه أنا دختر كي ولي كبحن وإذا هبي نوتين حاجة نوتيجي هي ما أنا قاعد أركي كرنبا بوي سواء تلافن كمان هقبت في بير السلام عليكم عليكم السلام هبل ويا وحكى استود عايز كيلو وحتى يحاس كي هيا حتى يقبلني عن طورتي نروش أن لو داقي قدرت نويد عدا هيا خلت بهدو دعنا سود على مدهم حانكس الكقابنا حتى بلدها أعوذ بالله من الشيطان عاون بدين سن بعك انت هذه قنا هي مركا وحا هرو دن اسك الىو يو ورن ادغو علم هايغينا كورن حادش هي جوابتي يغ سو بخري ميد غران اسا وحاي تاه وان غوبني اختر بو يالا و حنو سنيا قلبي سي حتامان ايغ وحان كو علم هايغ و سو دادن و حلم علوش كوغو جرا ما جرتو ان ادغانا كوما رابو ورقدي دي اسو سي ساسين كو كلا دمانينا أدق يا هوية هوية بطاعة لا حول ولا قوة إلا بالله كايس شاي دامد سمورتك هذا شاي دامد شاي دامد سمورتك هذا عاو فاطمة شاي دامد she is evil هاي قم يو عبد القادر هو شابه وادم بيايه and وحو خورت إساقر لاو عيسي وحاكا حانون بطي إلميه سعرد وسوغي إمانتي على شوكلا وكفر حي إوصل هاي إنك إلما هادي بعد الشيء مركي لوي روسو على سود دادي نبر كي كاري يطب كي لدو لغوبي يداو عيسقال كبلود لغدي داو عصا كغتر نادو كغع سلاضي هيا داو عصا وكنغضي داو عي اندهيس إلما دكا كان هيا عبد الغادر ودختر كي بالغا صوفة سحي مغالي دي مركا عناقو آنو تقني بونو قد بيمي هيا روسو عدا بايدن لطه ما عرسان ايا ما يسوع علين ايا ما يعفين ايا اذن كسوه قرع لا حول ولا قوة الا بالله هكو تاجرا عبد القادر روحو ايدي اوحان لتشوغا مركا اوضي اذاركي ابان لتشوغا هيا اوضي ان اذاركي ان لتشوغا ابحي وصو شاقو حكوير كبدا سواقا عنكو ديقو لقف في سودش هيا دقان اي سوقش هم guri adeerkay leeyahay baa jooga waa loo soo sheegay inaan magaalada joogo waa loo soo sheegay inaan guriga adeer joogo de awl barreer qasax reer meegaag baan islaahayno ilmaadeer koraad maan ahayno maanan kala fogeyn odaygiibu u yimi hay odaygii markuu u yimi wuxuu yiri waxaas way dhacaan khaladku uu dhaca waxaaskaygi still wali waan raba ya still wali waan raba waxaaskaygi waxan waa khalad dumar ka dhacay dumar kana khalad ku ka dhaca adkaanta ku dhacayna oran maayo qofkan ii gubtay waa hooyaday gacanti hooyaday way nabarkan iga soo gaaray adkaanta guys ninkaasi ma fariidam soo doqon ma fariidam soo doqon soo qorab ya hey
marka waxaad samaysaa waxaan doonayaa adeer inaad xaaskayga isiiso igu darto iyadana aad la hadasho hawsheedana aad gasho waa fariid waa qosolka waa daqan waa ohinta ku soco siinayaa hoteelkaa nagu shuka hoteelkii markuu isagii ku ballamiyey adeer uu ila hadla wuxuu igu yiri waxaan doonayaa caawo arrin baa kaa leeyahay halkaasaan tegaynaa diyaar garow waan diyaar garoobay anigu ma ogi meelaan u socdo meelaan tegayay iyo meel lay wada ma ogi waan diyaar garoobay maryihii baan xidhay waan raacay adeer hoteelkii haddaan tegay ninkii baa fadhiya adkaatay adkaatay samurada ka dhiga wuu arsanayaa arsadhe markan ku soco cabdulqaadirow inanay bal ninaad dishay ood gubtay oo laguu keenay maxaad samayn lahayd in intee la-eg wadna hoos kuu dhici lahaa wadnaha hoos ii dhacay naxdin odayg dabadiisii baan galay markaasuu igu yiri soo fadhiso adeer wuxuu igu yiri ninkan ma garanaysaa haa waayo waa ninkaygii waad gubtay soomaa haa wixii horeo dhan iska ilow reerkaaga dhaqo khaladka uu dhaca gacanta waa iskaga dhacdaa ninku gabadha dhaawac uu geysan karaa gabadhuna ninka dhaawac uu geysan kartaa laakiin waxaa ka xaasila haddii labada qof israbaan reernimadooda rabaan dhaqan rabaan inay isdhaqdaan rabaan waxaan laysku qabtay waxa laysku yahay baa ka wey dhaawacan laisgaarsiiyey waxa laysku yahay baa ka wey la xawla walaa quwata ilaa billaah adkaatay hablow ninka adooma aamin laydin ma la seexan laydin waa qofkad gubtay isagoo faraxsan guriga yimid adigii hooyadaad ku shubtaan saliidda adooma ma la seexan layd taasaa dhibaato kalaa ku soco cabdulqaadirow isagii baa hadalkii qaatay wuxuu yiri iska ilow in aad wax igu samaysay xitaa iska ilo ha xasuusan xitaa riyo aad ku riyootay kasoo qaad haye laabtaydu sidii bay kugu xaadhan tahay xaaskaygii baa tahay qoftii noloshaan la bilaabay baa tahay halkii shalay aad ku taalay baad maantana ku taala halkaad ku taala kaama tiri karo kaama tiri kara haye cabdulqaadirow halkii baan ku heshiinay odaygii adeer naga teg hoteelkii baan habeenkii seexanay yaa wuxuu yiri anigu kuma xasuusinayo xitaa xitaa kuma xasuusinayo kuma odhanayo xitaa kuma odhanayo sababta aad iigu shubtay maxay tahay xitaa kuma odhanayo kuma xasuusinayo laakiin uma soo sheegin adigu uma soo sheegin hooyo mawada umaanaan wada joogin gurigan adeer baan joogay hooyana meel kale joogtaa albaabada ballaqa ka dhacday cabdulqaadir wuxuu igu yiri adigu markaad jirkayga aragto adigaaba laga yaaba inaad naftaada saamixin markaad aragto jirkaygu suu u guban yahay laakiin anigu xitaa kuma xasuusinayo xitaa kulama soo qaaday xitaa su-aalkaama weydiinayo cafis baad iga tahay laabtayda kusoo seexa haye cabdulqaadirow mar alaale markuu shaarkii iska bixiyey jirkiisii aan arkay anigii baa ohin la fadhiista sida uu u gubtay iyo sida uu eegyahay iyo jirkiisu si u ruqruqa laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah anigii buu laabtay geliy wuu aamusay guri qadar bay ahayd kun sane inaga weynayd maantaan dhashayba iyo qornayd adna way kugu qornayd haye hawbix cabdulqaadir oo halkii baan habeenkii dhowr kool ku qabanay habeenkii halkii baan wada seexanay waxaan ballan ka qaaday inaanan hooyaday dib ula hadlayn waxaan ballan ka qaaday aan dib khalad ugu samayn doonin waxaan ballan ka qaaday inaan u noqon doono xaaskiisii oo raaliyo oo aan isaga iminkadaa raacayo na dhaqmayo aanan dib hooyaday xitaa usoo eegay waanu israacnay guri buu ii goglay gurigii buu ii geystay noloshii baan bilownay again an other one haye cabdulqaadirow wuxuu haayad buu shaqo ka helay dukaankii iyo dameerkii iyo wixii layskala soo tegay haayad buu shaqo ka helay maasha allah samurada ka dhiga war maasha allah samurada ka dhiga laydinku dhufay haye noloshiisii way isugu toosantay hooyaday taleefon bay iga soocaysaa waxaynaama kii baad ku noqotay waad iga dhimatay waan ku xajaray xaaraan baan kala nahay kuma soo ag istaagi doono ima iman kartid halkaasay iiga soo tirinaysaa laakiin maadaama aan inankaa isagoo shalay ii wanaagsan ku khaldamay maantana isagu soo raaligeliyey wixii horeo dhan ilaaway ilaa dhiiggiisii limihiisii dheecaankiisii xitaa aan daadiyey aanu xitaa su-aal iga weydiin waay aad u samaysay xitaa aanu odhan inaan isaga u go'o ayaa ii go'aana maasha allah haye fariid baad noqotay markaan
عبد القادر واحد عضي لو ترقي كوبات بان حرين لو ترقي كوبات ما كان حريني إنن بان كعران إنن كي مرفع ما كعراني ما شاء الله ما شاء وأنا الله شكو هيا فرح سنة هاي وأنا شكو قد عسنة هاي وأنا هابي سكون هاي أو صار شقي أو تكان بيل كي غنو سارو أو إن راشين كي غادنا تكان كاسي راشين كي غنو كي أنا كاري وكر راشين كي نو كي ني حماري كي راشين كي نو كي ني لعقتي بيل كي بشور دنا يساقو نو كي أنا وأنا شكو فرح سنة هاي وقرغ مركو كتاقو أو أصو حيسي يقرغيس سوا فرح سنة قرغيس أصو حيسي يماني جايز ما حاسو صعود لا تاي ما ارسل يا نكو ترى نكو ما ارسل يا هي هدا اتكات مرك oo anigu marka uu iga sii tagay laabtaan sii gelinaya nabad iigu soo noqo aan leeyahay ayaan loo tirigi labaad xareen inaan labaad baan u dhalay cabdi qadir oo hooya xanuunsatay waa laga soo deeriyay xaaladaha jeexjeexay koomay gashay dhaqtar bay tagtay gashay هي wuxuu igu yiri jannadu cagaheeda ku jirtaa hooyaanu tagaynaa dhaqtarkaan ugu tagaynaa cid aan naga ahayn maanta ma haysano inaka يا ina keen buu ruux xanuun soo taa koomi gashay dhaqtar bay ku jirtaa koomi ku jirtaa ما شاء الله سمرت كدغ بركه ورما الى هبين كو داري بل نكا كا ورما وا صدودي غبتي و انتي سو كحيني و لي هويدا بن بوخرينا يا هي عبد القادر وان او تغني دكتور كان دو تاغنين اسغا هي قفكو ما دام انو دلي اها قفكو او بدني هيا قفكو او بدني او دو قفكو او بدني عاونيا هدي سحر لغا قاديو هدي وخ كلي لغا هاجاجينيو هدي لا روغيو هدي لا توسينيو قفكو نمركو كومو كو جيرو قفكو دول تاغان اما قفكو مركاستا جوغا سيبو او دريميا هي markay koomada ka soo baxday way aragtaa inuu isagu hayo inuu isagu rukrogayo inuu isagu la joogo inuu qofka u badanay haya isaga uu yahay هي Cabdi Qadir oo hooyo macna u soo yara dhawaanaya inankii qalbiga u yar furay ay noqotay markay soo ladnaatay هي laakiin wili way nacabtay هي isagu ku farxay maadaama uu soo dhawaanayso oo ay qalbiga u yara furtay wuxuu isleeyahay hooyada waa hooyada oo kale u baarisame هي gurigu soo u noqdo guri raaga oo dhisan oo dee duco waalidna ay ku jirto هي cabdi qaadir oo soo ladnaatay dhakhtarkii ka baxday caafimaaday raalli ahow kumay odhan waaba khalad kugu sameeyey kumay odhan isagu waxaa ma weydiiyo sidii inankeedii oo kale ayuu u haya maasha allah hayan lotarigii saddexaad hadday haddana aad kaanaysa cabdi qaadir oo lotarigii saddexaad ayaan xareen hadday aad kaanaysa guys adkaatay samurda ka dhiga adkaatay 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 talo maxaa soo socda hayay ku soo cabdi qaadir oo lotarigii saddexaad markaanu xareenay ayaa maalin hooyo ii timi haye waxay igu tiri ninkan waan kula nacay ninkani ninku ma sii noqonayo labaad u dhashay kii saddexaadna la soo wada waad u tarmaysaa anigu si raalli kamay yaa waad u tarmaysaa anigu si raalli kamay saaka markuu baxayay laabtan sii geliyey waxaan ku uri nabad ku bax nabad ku soo noqo adoo caafimaad qaba ii soo noqo lacagta shilin soomaaliga milyan buu isiiyaa bishii raashinka raashinka oo dhan buu ii soo raraa ilaa xaafayada caruurta lacag 6 milyan buu ka qaataa hay-ad 2 milyan iyo bad anuu igu qarash kareeya bad baa isaga u hadha maqaaxi fadhiisigiisa shidaalka gaadhigiisa waxaas oo dhan shilin hadduu soo helo dheeraada igama hakrado gurigaygu uu buuxa nimcadaasaa u dareereysa hablo hooyo ka yeelleedin waxa ma ka yeelleedin hooyo anigu hooyo lama yaabari waa qof qaldami karo bili aadana laakiin doqontan gafuurka weyn leh uu qabo ninku ee guriga u joogta doqontan ninka wanaagsan shay ayaan la yaabana anigu maxaad tiri gafuur weyn cabdi qaadir shan casha ka hor markaa hooyo ii imanayso ayaa kaariyonkii xamaaligu wuxuu ii keenay raashinkii oo dhammaystiran caanhi caruurta xafaayadii iyo lacagtii biilka ahayd iyo miyad ahayd uu wada wado buu ii keenay islaan jaarkaaba ayla fadhida markaas wuxuu igu yiri lacagta tan tirso walaal dusha ka tirso yaad hadhow odhan waxbaa iga maqnaay markaasaan ku dhawaa dhan teoris kaga islaanta markaa ila fadhida hooyo weyn ma igu tiri dhigayso gabadhay saako kale markaa ninkeyga sii aan babixiyey uu shaqadii aaday uu shaqadii ku maqan yahay aan sii aan babixiyey laabta sii kashaan ku dhaca caafimaad iigu soo noqo
ayaa bay hooy ii timid waxay igu tiri anigu ninkan kulama rabo kulamana doonayo talaba tahay maaha tu toosan maaha ninkan haddaad sii dhaqato ninkan aad u tarmaysid anigu diyaar uma hiinanay mana rabo markaad u gafuur kuma saa leedahay anigu hooyaday waa hooyaday iyaga iminka hooyada ayaa ninkaaga yaad raaci lahayd ku dhahay hooyada bay kuwada odhanaya na hooyo be ama ku ayaa ku soo iska sheegay naw shaqada Cabdiqaadir waxaan ku maxaa sameeya waxa igu tiri anaa iminka gurigii baan tegaya ninkii aabihiisa haabaan wacaya waxaan ku odhanaya gabadhayda way baktiday raashin looma dhigo labo bilood biil muusiin caruurtii way baktiyeysaa wiil kaaga naga afkaro baan ku odhanaya anaa ninkaa warqada kaaga qaaday laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcaiim bal xaqdaradahayg bal xaqdarada intaa lagaaga soomaalii in makaasa rabna in dalkii hagaago ma ogolaan laydin hadda ma hooyad la jirtaa mise ninkiina bal ii sheega horta idinku 3,200 qof agsoo gafuur weydiine yad la jirtaa ninkaygan la jira waa qosolka hooyadeyban la jira waa ohinta bal calaamada idinku ayaaga bal ku soo iminka maxaa kaa xanaajiya dadku maaga sadeedna waxa dhacday uga xanaaqtiya caawa raggii baa la galay Cabdiqaadir waxa dhacday in saasan sameynayaa bay tiri marka uu ku yimaadana waxa tiraahdaa uu yidhi halkaa markaa Cabdiqaadir uu qoorta iyo garabku iska galaan ayay waxay igaga sameysay nabar cidi iyo indhasaa ii soo qabatay halkaas ayay waxay igaga iiga yeeshay dhaawac waxay tiri marka aabihii ku yimaado waxaa tustaa dhaawaca waxaa tiraahdaa uu idilay saakana saasuu igu sameeyey laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innaa kunnaa min adh-dhaalimiin waa aamusa aniga wixi intaa ka dambeeyey iska hadal gafuuray Cabdiqaadir inankii oo faraxsan oo gurigiisa u xiisaya aadna u caruur jeclaayo inankiisa weyn bu weliba aad u jeclaa oo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba usoo xiisay oo shaqadii ka yimi oo guriga usoo socdo faraxsan oo weliba guriga kusoo degdegaya qofku markuu gurigiisa ninku markuu gurigiisa jecel yahay habi ku yahay markuu usoo socdo isagoo u xiisoonay usoo socda bedelka ninka lagu qayliya lagu buuqee la dhibaana uu kasoo warwareegay guriga uu kasii warwaro markuu guriga usoo socda isagoo guriga usoo faraxsan oo usoo dheereynaya oo raba inuu gurigiisii da yimaado xiise u qaba kaanama inuu wiig ka maqnaa oo kale haddaba waa intii rada shaqada ku maqnaa ayaa aabihii la hadlay taleefonka aabihii buu arkay dhacay uu qabtay aabo markaasi waryaahe waxaanad samaynaysaa waa maxay aabo maxaan sameeyey reerka kan waa maxay labada bilood aanad raashinka iyo biilka siina baktiyey maanigaan siin haa aabo halkaasan jooga iigu kaalay odaygii baa u tegayo wuxuu geeyey bakhaarkii uu lacagta dhigi jiray ee raashinka iyo lacagta nalo kasoo dhiibi jiray caanaha caruurta xafaayad ee waxa bakhaarkii markuu geeyey ina yar baa jira markaa oo xamaalo ah oo bil kasta noo keena oo macmiil noo ah baa isna bakhaarka hor jooga ninkii bakhaarka markuu tegay wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey bishan maadan reerkaygii raashinka u diran iyo bishii ka horreysay markaasuu yidhi maya waan u diray hebel baaba u qaaday saanan u dirin war hebel oo kaalay maadan gaadhsiin xamaalihii baa loo yeedhay xamaalihii intaanu jawaabin uu ilmay ciidmaanaad maanta tuugu iga dhigaysa intaasoo sana xamaalo idiin ahaa oo raashinka iyo lacagta wax kasta adigu aamintaan guriga geyn jiray anigu xooggeyga xalaalaan ku shaqaystaa waan geeyey oo weliba waxaa markhaati ii ahayd islaanta heblaayo la yiraahdee jaarkiina ah baa la joogtay markaan geeyey markaasaan waxaan ku yidhi weliba lacagta korka ka tirso yaad odhan hadho waxba layga xaday gabadha kula kaftamay anigoo oginaan lay odhanay Cabdiqaadir oo aabo uu yaabayo waan isa soo raacnay anu markaan waan yaaban waxaan leeyahay aabaya waxaan u sheegay ma ogi islaantii sodohday inay la soo xadasho haa isaga uu yaaban yahay markaa wuxuu isleeyahay maxaa ku aabo maxaa ku dhacay waxaan yaa usoo sheego ku yiri ma ogo uu in sodohdii ay la soo hadashay oo sheekadan ay ka dambayso Cabdiqaadir oo gurigii bay yimaadeen iyagoo wada socda gafuur weyn adigana dhex fadhido aniguna aan dhex fadhin haye odaygii wuxuu igu yiri adeer salaamu calaykum calaykum asalaam caruurta raashinkoodii iyo biilkii iyo malaydiin keenayo ninkaagan maxaad ku qabtaa oo dhiba bisku kay raaciye
shalmadii baan saa isaga soo rogay 2 soddon dakiqo kama xijaabanayay. Garabkii nabarkii ma garanay hooyo ugu dhiftay ayaan tusay. Waxaan ku dhin nabarkaa ma aragtaa aabo hey. uu odaygii aabo ugu muraada dilaa hee. Markaasaan ku dhin nabarkaa isaga igu dhigay saaka markaan raashinkii weydiiyay iyo biilkii ayaa nabarka intaanay guriga iman islaantii bay soo maray. Islaantii markay soo mareen aab wuxuu ku yiri inaan kaygan hebel ah ee reerkiisana iyo gurigana wax rabaa in su-aal kaa weydiiyo. Maalintii nooca ahayd ee bishu intaa ahayd adigoo gabadha la jooga raashin noocaas ma loo keenay lacag baasay tiri haa waa loo keenay. Wiilkani waa wiil reerkiisa u fiican, waa wiil baari u ah, Ilaahay ha isku daayo. Raashinkii oo dhammaystiran iyo lacagtii lacag intaasa Islaanti milyan chat ah amad. islaantii jaarka weyaan lacag milyan oo kaash ah iyo raashinkii oo dhammaystiran anaa la joogay markuu kaariyon ku keenay. Xaqiiqdii markaa oday wuu hayaa markan wii imaanayo. Markuu igu yiri ninkana raashinka ma kuu keenaa oo maxaa dhiba ku qabtaa odiga ninkaaga maxaa idin ka dhexeeya. Wixii u horreysay ee aan qabtay wuxuu ahaa intaa shalmadiisa isaga rogay ayaan surka ilaa garabka intaa nabar weynoo igaga yaalay baan tusay maaragtaa nabarka musuu hee inaa lilaah wainaa ilaa raji maxaa ku helay adeer. Markaasaan ku dhi waa wada nabarkaas jirkaygu intan qarsoon ee aanan ku tisi karayn ee nabarkaasi ka buuxaa ka daran saasuu iigu tuntay sidii nin ficiisa. Maalin kastana saasuu ii dilaa wuxuuna siiyaana ma jirto. Waxaan ku weydiiyey shinkaa soo baxay markaa ninkaaga ma ku arkay isagoo kusoo kuu soo hortaagan baad wuu dafiraysa taagan yahay cabdulqaadirow ma khashilaysid ma xishoonaysid ma xishoon hooyaday baan adeecaya hooyaday. ايه عبد القادر وحو يري هل كلمه ابا كسو بحد مكانكي وحو يري ولا المانا ساكو قالو كدلي مركا سان كوري ها ادا سا اي غلي او ايدلي انت عدايست انت عدايس انه فارس ما كسو بح وحو يري مركو كلمه اي يري او علمي مركا او اوي علم ما كاتمي علم نوي با كاتمي دلمي إلهي ما أقلع هيا عبد القادر او انتي بخار كل سو وريقي انتي مخرب باسودو وحد عضي ابو حير انا مري ابو مركو اركي ان كيو اوي يبحو كير انا مري ابو ويسراعي اذا انا بالكوسو نقوني عروفت هذي قربا قسكلتشو وايه ويقا بحه هذا الكمور هو أوي بس ها مركا او اوي مركا او اوي يو انت هاني بحين هو يا صوكر عادي اضي مركا سيكو تري ما سو ما درق قريقا اي عرق قبرد سو دي وحنا نبرقو يا ليش الكي دا سو ما درق قريقو سو بهدني هاي سو ما درق عرق تيكو قبرد يرسو ابو يوسي سو ما درق مركا سو او قادي ننكيبو انشي كدن هو يدي كدن بس مركا قريقا ما سيد احدك تهان مركا ساقنا guri ba yaa u gudbay ba markaan idhi anigi aan isasiin muraad dilaciyan ku jirkayga waa wada noocan maska bixiya maryaha ma ku tusay odaygi may adeer allaha ku astura ha iska bixin igu yiri yaa guriba u gudbay guriba yaa sii eeg ninkiina waa kan ooyayo ilmaynaya sidii ilmayr caadi u ooyay iska bixintan kuraan toosh kaaga qaban la walaa haye taa adigu ila maxishooda tahay taa tana waxa dhacday oo isoo gafur weyntay haye waxa dhacday cabdulqaadir wuxuu yiri odaygii wuxuu yiri ina mari aabo adar waan kuu soo noqonaya gurigaaga iska joog markaas wuxuu isagu yaqiinsaday in islaantii waxan laaqayso uu baxay. Odaygii wuxuu ku yiri aabo nin weyn baad soodiga nin weyna maaha waa maxay ilmadani sonigi nin adag aan kugu ogaa maaha is adkee waxa samaysaa waxaan way dhammaanaysaayo adduunkuba saana ku dhisan yahay hayba hayu yiri aabo odaygu iska tegay cabdiqaadirow ninkii wuxuu u dhaqaaqay masaajidka inuu aado makhrib baan ugu jira qur-aanka waa la akhrinaya masaajidka waxaa ka shisheeya isbitaal masaajidkii buu dhaafay isbitaalkii buu galay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun masaajidkii aamiin istowgii wuda waa la akhrinaya qur-aankii salaadii baa lagu jiraa makhrib sameecaddii baa shidan uu dhaafay isbitaalkii buu galay isbitaalka waxaa marka saa loo galo qeyb waxaa jirta ugu soo horreysay oo mulaha ah
مرقعسو وحو قال قيبتي أمه له لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ميسسكي مركا دمرك لقى قوم مولين ايه بقى كبر بقى ميس كسارة ما إسلانتي أم لسدي بقى حلكن كتاعنا وإلمه كسر شيء لا حول ولا قوة إلا عندي بالله. هي سوى عاق وصعنا يا مركا مسكح دي سوى حد شام كتا هاي محي ساق وقصة ما ينسى يا وهنا نبر كان كل نفسي ما دي قاعد لي هيه. وار ما دي شيء محي وحنا كوجو دعيان مسكح دي سوى شام وصعنا يا عندي هي سوى عاق مال أوه. وأصعد مال وقلي حتى ما قرني كاز سوري سمرد خديجة لا تكلموا إن الدعوانة يا ستوس والله إنه الدعوانة يا بالله اه والله ده عبد هيو القادر ما حد عضي سلامتي بقى مرخه واحد كتر ام الرصاد هاي بقى واحد كتر وركالي ان ما تسميها تسوق الشيء وركالي المها ساي يقصوا الريح حق حق قبل ما تحيل سويش تاجو المها ساي يقصوا الريح عبد القادر ويسوق اسلام تيري لا حد ليس او اركا لكن امه جوابي كره وحي لا دهينا ما قبن كراي او اسك سوده مركي ارتي اسلام تي قف كان ان انو عادي هين وح كسيهين اي سو اراد انت علمي كسو عرتي ما قسلكا قبل ما دخيد يا لا سو قادتي مركا هلكا سو كلي وي مركي سوتي بي اسلام دب كرب كو دفتي او استاغي مركا هلكو تاغي ما تقانا قبل لو هيدي قبل علمها امه لو هيدي بو تاغي الله وكان دبيار هاي طلعت طلع انت بيال باور دراي هاي عاد غادر انت ان انت اللي تشري انت ان انت المهله لقى سوساري وحاسو ده سيدي عاق او كلو اها او داوري هاي معيار با وداوني كلها هاي مكوك يدونك قدام هاي عاد غادر المهي ماركو لا شيء ان المها ده بيا كوما تانسن قار بيا كوما تانسن ادو waxa waa dhaacan ba soo gaaray gacantiisa ilmihi asa loo sido en abidi ama mandartina ilmahana ay islaantii daba socoto oo isa u dhaaftay islaanta marka islaanta way aragtay qofkan inuu bedelan yahay qof caadi aanu ahayn wax weyn ka khaldan yihiin oo islaanta isa u qaaday dhaacankii qoyaankii markuu taabtay gacantiisi ayaa maskaxdiisi soo laabatay هي ilmihii bay laabta u saartay hooyadiis ku tir qabso ilmahaaga qabso wiil baad dhashay laba xiniyood baad dhashay qabso laabta saa ugu saartay saas intay wiilkii u kaxaysay ay kursi halkana fadhiisay bay taleefan dirtay agaasimihii isbitaalka la hadashay هي warrin waalan baan hayaa soo gaadha bay tiri agaasimaha isbitaalku waa isbitaalkii markuu dhaawacmay uu ku jiri jiray 9 bilood jiifay way garanaya هي بقول لا القف بأجرة مانتا لو هستين وارين لكن أما كاكسان سمو عبد القادر أو أقاسمي هي بايمي أقاسمي هي مركو يمي أو إكحيي أو ويلكي أو كحيي حال قلت لك علي حفيز كيسي ركبير محاق ودعاي إيه ورهن إن هبل ما حد لا يمركح عبد القادر وأقاسمه إسلامة ومرسدة هذه شقاله مش تشوقي وحي إيقات رايمان عليس إيقات هوي إنو إشاري بي كتر رايمان ويلكي ويلكي كتر رايمان إيقار رالي أحاس بسا عاوش إيقات حتى إيقات عليس سانيقا هاي وحي كتر رايمان عليس كتر هوي هاي وحي قو عان صدر مكايني سيحية إربطسو حساب يكون مدين إسبطال كبي سيحية هاي أرورتي مركي واقو بريي erbadiina ka baxday ee uu soo kacay ayuu agaasimihii ku yiri waxaan u maleynayaa waxa ku haysta family problem xalay oo dhan marka jiiftay ee aan ku soo xinay waxaad lahayd maxaa saay ku gashay maxaan kugu sameeyay maxaan kaa kasbaday bad xal oo dhan ku celcelinaysa qofka wax kugu sameeyana anigu ma garanayo laakiin waxaan u garanayaa uun inay family problem ku haysto istaji maskaxdaada wax kasta ka muhiimsan caafimaadkaaga ka fikir wax kasta adduunka way dhacaan agaasimihii baa markaa khudbad galay cabdi qaadir oo inankii uu soo baxay markuu soo baxay gurigii buu iigu yimi wuxuu iigu yiri walaal wixii dhacay waa dhaceen kuma weydiinayo maxay u dhaceen kuma odhanayo waxaan doonayaa inaan waqadaada ku siiyo inaan ku furo caruurtan baatimi
هذا حيسنا سنة وفوق مصروفة يا انت عن هذا كسيان كسيان يا هدي آذن حيسنا نوان حيسنا يا وهذا عدنا شو وان كيد عرفت هذا كاغوا هي وحنا سو قارين وقوان انا ورقة هذا كسيو هي عرفت هذا انا قارين بالكوري انا لا يقصو تشاحي انا سلال بلود على وش كسو سيدي كم أنا سيني عروت هذا وان هاي سنة يا هذا دي كوبي لا سنة الحمد لله هذا دا سيني بيلنا رب العالمين هي ما يوان كوبي لا يا بوير أو بحي وحو آدي نوتاية دي نور قد دي سوقرة عبد القادر وخوية دي ما معاو حنقول هوي نكي ساسو يبير وكفر يا بوير دي وحسامه مرقع نكو ينو يفرانو مرحبا القفور كان ذوك هذا او ما حضرتها قفور ما حضرتها قفور اي تنين كوانو وان شعلا هاي وان كيجي وعروتي دي ابهود علي سيجي تنوين وحقا ايغا سارن مباقي هاي ما هانا انا نكي دقدان وان ربا سيستم كي لور دقان لحانا ما هايو بقومي ذا نذوك اهلا هاي انا قاوة حاكا لطورة يا بيتركو ما مساقو ساعة سو عافمات قبو آير كفور يوشكا بحيا كما فريانا وحا كلا تورا يلا تكون فنايا يا انا وحا كلا تورا يلا تكون فنايا ما مقدي ترتين ادو قور با انتي لا والي نيك والي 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 او فري عاو وحي مرسا نيك ان لا والو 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 اسوغو والو مير قبين او دور قدي ان فقات اسوغو عافنا قو مير قبان وي قبحين هيا قفور عبد القادر وحي لحظه شي اوديغي هيا أبيس وحيات الورنكي كوردينا أوفري ورقدينا قرقو أوقوك أنا مساسة تولي ما أحد مساسة إن أحد إن وحلا سكو أها وقدينا أوسي كبردي قرقة قارب ونكون مغنيها عرورتي برهباينو كحيس تحقو عرورتي جيني يا مفو كبردي عرورتي دوكا كحيانا يا ريرك قاد ريرك عن تحكلنا ريرك عين بهالكيانا ريرك عين دشين عرورتي عين سكو علينا وحا عين وحي هراد عين وحا وحبرد عين بانك سوقات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أضيق مركا أبيهيس وأضيق مركا هرم أنا قايلة على هذا إن كان مسؤول كاهين وأنا بيشور راسد وشاكا إيسو بندقون إشكور سنون أولاد إشكور دالنا وحر ربا ريركا إنو دجية مركزتا أو كو أضيق أو آن دقنو أو آن رشتيدنو أو يراح تقعمي قلتير هوس بالو مايدا هاي عبد القادر وإن كي آبا قراعي وحوكي ورياه حقات شوكتا آبا مركا نوتايدو كوشرا warqad diibu qoraya lacagta meherku 2000 bay ahayd 1000 buu haya wuxuu qoray markaa meherki wuxuu qoray inuu 1000 isiiyay 1000 kale kalena hadda soo u helo uu u bixinayo in inuu laba dalqood ugu furay in aabihi iyo oday adeerkiisa ay marxaati yihiin ay warqadii ku qoray oo nootaayadii buu joogaa warqadii buu qoraya islaanta hooyadeena waxay uga dhigtay warqadii in la isiiyay oo lay keenay oo gaari ku maqan yahay caruurtiiga qaadanayo caruurtana waxaan ku heshiinay inaan anigu haysanayo igu biilay لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم هيا أبو قادر واحد عضي أبيه وحي حقات شوكته ما محي قاعدين الدونتي ما محي قرقنا فرتي ما محي عروفتنا تقاضنا يسو حقات عروفتي كينيسا ورمحا كاقلدن قبل دهاتات فريسا عروفتي حتى ما دو تيسد وضيبه كقيلي وحير أبا هلقا سيد حقات شوكته هلقا سيد شوك أنا أخو إيمان كونكي دولار بوكسو دحريري اوديغي بو اويمي ان اوديغي مركو اويمي خيري انا والله مسيو هلي سنه وي توربي اه تيدي مانو هلاين جايس عادي ما نمو عشان شاشه تقرا كسا ان عبد القادر هو حد عادي اوديغي بو اويمي اوديغي مركو اويمي اوديغي وخه كيرا ابو انيغو غبدا عرور كما قادنايو عرورتيدا يدا هيتنسا فرين كل أكين أنا ويجا سوقة ورقدنا أمان جيم ولي إن كين بيرون شراعنا وأنا شراعنا أضيق أبا أضيق هلا قرقي بام تكنا قرقي بي ويسا صار راعي نين كيجي يا أبيهيس يا أضيق هلا أدير كيس قرقي بي إيوه مادة قرقي يا إيري تشوفه ما تغانا سلانتي يا سلانتي ما إيري تشوفته وما يدي ها هاي islaantii baa ila joogta halkan ay fadhida waxa rafta inaan ninku iga tagin aanu ifurin oo ay tiraahdo hawshaba ana ka odayeenaya ana ka islaameenaya deesaan markaa heshiiska ku nahay
أنا كأوديينا أنا كإسلامينا يا حاجة ما أنت أنا لو ريجي يا خير قاسم كل تيجيان أو لغة حقبته يسق حيي ورقد يسق لبدي تلقاه يسوي يوري شيء بكوسيته يا مهرك أو يا شي يسق يا ولد سعد أقول جيمي وحي تري إن هاي هذا الكفرته وحي تري ما أنت هوش أنا لو ريجي يا إن خير لسان أبو حاتهين انت نلوشك كاد كيد بكسو قدبته وحنا وح بورنا بلارن معها خلط كنا ويسك دعاء قبل نوح كوشرتا حالة دمر دمر كنا مركي حالة دمر كوشران انت بدل لما فهمه ان ونلوشك كاد كاتا مركا وح السميسا ما انت كورغاس ودق مايا شركتنا ما انت انا لو ريقيا انا كاسلاميني ونكو اضيينا يا حداد مقلي شرتين ما انت انا كاسلاميني ايوه عبد القادر.